بسم الله الرحمن الرحيم إن مركوره رمضان كريم شهر العبادة إن كتير راه بشي خير كراهيد رمضان بين كتير راه ولي بأيام كي ودن بيه طبعاً كي عشاء ودن بيه كتير راه إلهي خير كيد هاي نصيو الله عبادة ده إن سو إني يا الله كعبس قال الله أنا قاعد بروح أيام ولا أنا إن واحد منطقة يضرب رمضان يتهاي oo shaar al-ibaad lagu jiro adana arima qaar baa khair ku jira in laga hadlo in waxaan doonayaa inaan saddex qodob oo riyahan soo noqnoqday aan ka yara hadlo oo aan yara iftiimiyo in waa qodob kore qoladan madaxweynuhu ama muuse biixi leeyahay cafis baanu sii daayay in allahumma salli ala maxamed reer buldaan aanay ter cross ama waxaan la yiraahdaa la qeyrta aan ka dhinde cudsan ama kuwi laga qabtay aanay kaga cudsan ee isagu koqofahan de siday ee aanu golayaaliyada constitution kimina soo marin de sidii nidaamku aan jiray waxaan leeyahay war ku abo siidayse in badan arabe 10 ku xiran meeshan kugu xiran adiga inaad raacisaad ku abudlaan wayo waxa ka horreeyay 500 jeeliska sidaysay ayaa ka horreeyay anu inkastoo dadka qaar aan ilaahdo war waxaan jecelay in nimankaas iyo dhalinyarada ay sheekada meesha ku xirin ay ilaahay aday doono TC ba ka dhigaan oo ku dhex go'aan ku dhex daba jeelka yaani marka dadku marxalada ku nool yiin waxaan salaayay war iska caabintan iyo wax iska celintan fara badan leey dal iyo qaran ma dhistee anu qaran maay meel lagaaga adkaan jiray waxaan ku leenay war madaxweyne miyad ku garanaysaa wax ku weynan koodan leen war iska sii dad ma kan arabaad meesha ku haysto iyo sheekhoodan oo wili bar raaci baan koodan la dad badan oo nooca u xidhan oo wax jira iyaguna in malaadid dalka inaad xuquuqal u tahay baad ay qurux badan yahay barwaayaha gudub ugu noqo marka waxaan ku leeyahay iska sii daa ilaa madaxweynaha baan ku leenahay wax kale aan ku leenahay miyad garanay wax kale oo ku harsan oo koran leen mad garanaysa ma amir baan ku oran leen ma boqor baan ku oran leen ya anagu goran meen meel socotee waxaad ku soo ordaysaa waad ku fadhidaa kursigi xumaan iyo wanaag nooc leeyba maanta waad ku fadhidaa xaji marka is xajiyo baalka ayaan ku ciirciirine iska siidaa nimankan arabe dhalinyarada meesha ku haystee kugu xiran in taas waa taa haddii aan u gudbo mawduucayga labaad waxa weeyaan war xamar xamar iyo farmaajun bayna daajiday war imika ayaan dhaweyd waxaan arkayay ninkii odag ahaa ee muxuu ahaa allahumma salli ala maxamed magaciisa muxuu ahaa faysal cala waraabe iyo wasiirkaagii arrimaha gudaha oo nairobi aanu maan arkayna nin unbay daba socdeen nin cabdiraxmaan cirin la yidhaahdo dee isagu danta qarankaba u banbaxay iyo somalilan inuu dadkeeda bal caalamka gaadhsiiyo ayay dee daba socdeen sida dowarka ayay ficiltana inbay isku ahaa moogtay socdaalkaas qaab qaran kii yacni mu ahayn dee socdaal qarannimo iyo umadda loogu daneynayo mu ahayn wasiir alamni washuunu daakhili buu ahaa wuxuu yidhi xisbi baan anugu matalayaa yaa wiilag waxaan leeyahay xaaji de waxaas wax dee qaran lagu matalo may ahayn cabdishakuur maxaa la yidhaha waxaan yarka muxuu ahaa ka haweeyey maxay cabdilqaadir cabdishakuur ayaan la soo kulmay maxaa somalilan ugu jiray micna ay u samaynaysaa farmaajona waan ka cararaya cabdishakuur rabaan u tegaya caqliga noocaa keenaya de aan umaan garan nuuc yahay kelmaddan soomaali weynna anigu markan in badan iyo taariikhda intan isaa joogi dib ugu noqdo soomaali soomaaliya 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 hadda asalkaba reer beyn de kutu kurbaashi jirtay waa reerkaaga xadis leeyahaa hadalka waa la saraa bir rabadan meel ku jira waaqiciga laga hadlo uurka waxba looma hado reerkaas inuu de kutu kurbaashi jirtay 94 wixii dhacay dawayn ogeyn aynu hormoodka ka ahayn waliba raggii calamada suuraayay xaafadahooda calankii soomaaliya ee aanay galabsan dadkaas raggii suuraayay waxna way dhintay waxna way nooli maanta oon iskaraynaa dee maanta 2019 baa la taaganyay kelmadda inaad dib u isticmaashaan dee may ahayn xamar si aadaa uga dhow oo nidaamkaaga uga dhow oo kulmiyaha uga dhow baan anu qabaa waa kan koono walba ula macaamilaya ee
شكور لا فريا محل يرك إن هذا الحين تشر ما هو فرماشلا تدا أنا أقوم به تكلم بهدي بدنك إنك سارتي بهدي أيادي إنك سارتين وربنا أمد دادي دبوا إنه قوي حنا أمش شكورين يسوا أما أتفر ما متشين يسوا مح سدي وار كانوا أمد دادو الله عليه وحوار كانوا بشرت ده أنا كأمد كهاجة حيقول سنا بملا قصر كان ورقون أمد بيسك بشرت هاي هاي شيء مركب حنا ليه ريركا iyo xisbiga wadani ee aad ku shaabadeysaan maanta idinka ugu dhow idinka ku jira maanta idinka qaranka u sahamiyay idinka maanta midida daabkeedii haya hadii farmaajo la shiraayay hadii abdushakur la shiraayay hadii xamir laga dagaayayba maanta dimadiina saarantay errana arintu ma aha macaa ilaa reerkiisa gaarsiisan waxa suna qaran isu keen umadeed noqon mayso oo waxde umad lagu dhaqi karo qarannimo lagu hoggaamin karo dhaaj marka arintan Soomaalilanta Ibrahim uu kulmiye la soo baxay kulmiye waxan leeyahay iyo gudoomiyihiisa iyo madaxweynihiisa dumadiina dhabtiina saaranta meenta isajiya qarankan maanta idinka Soomaaliya kullal nuroor uu la galay kullal uu la galayaa in اللهم صل على محمد فرماتشو مركب مانتا مودن كقروح ضاله إيه إنه أوجين 94 وحي كده عي لبض صد هذه كنا يقف في كل انت أرنتا مانتا ده يشوف ساق عدين كقول قرطم إنسان أيه إذا لا تهاي إنه إذا مانتا لا قورين دونتان حاشا حاشا وصان نقطة سومن لان مدعين لاني فايزل على ورابي يعني نكا مبان قرن نكا نكا أدقى نكا سودي دعو باي يعني إما كل حد تقال لي يقولي حرم كل تقي يعني حرم كا قرن ما يو إن تم بداف كار سيد دل سكا قبل أيو أنا قرن ما دي إلهين قصدو سبحانه وتعالى يا هدنا الحكومة غيبة لي من رضا مركان نكا فيصل حبك سيد تلاح تجي ما يسقى وده هروات الله شو يقول لي شبدي سوا وفرين ونكا دانوان تاريخ انت كهيو سياد برغاني وانت دولتي هوري انت دولتي سومالان عيال ولا معاملي ريال ولا معاملي سيراي ولا معاملي الديمقراطي موسنا ومن كوكا المعاملي وحنا اوغاهي دي الهي غارسيو عبد الرحمن عرو مركو يمادو ان عبد الرحمن انا المعامل دونو ايان امسن انا مركا فيصل حبكو تلحتي مايو عاو هدو عبد الرحمن عرو مدحينو نقدو ولا معاملي فيصل كي هور ماها مركا اسري انت سنكو دافيا waxaan leeyahay wariyareen sidii sidii nimo iyo dulcin hufsada xisbigan wadani waa xisbi qaran weeyaan doorashada tiraahdeen laba xisbi baan ku galeynaa war caawa baladhi ku qabtay doorashada bar ku qabtay caawa labada xisbi aad sheeganaysaan doorashada bal soo dadajiyeba yaani rabadaan bay idinla dhaafay baan leeyahay bar soo qabta doorashada sheegaysaan aad leedahay doorashada laba xisbi qabanayna yaani ummadda caqligooda idinkaas caayaya idinkaas caayaya wax aan suuroobin oo aan dhici karin ayaad leedahay waanu yeelaynaa waxaan aad xilkan aad qaadeen mas-uuliyaddan aad u dhaarateen qarankan aad kitaabka gacantiisa u marteen dib ugu noqda kitaabku yaanu idin qabanay midna dad wax la leeyahay waryaarahan korneebayaal wardaar runtu yaan inaga noqonin afraadii iyo sancaanigii iyo saddexaadii iyo koodbuurtii iyo waxa weyn ku soo gudbinay dad guutooyinkan u kala dhis qaadi jiray la qeyrtay xarshin iyo kaamr waaqi iyo kala tagi jiray iyo rabaso arintu deema hay waa maanta arin qaran baad maanta hoggaankeedi haysaan Soomaaliland la yiraahdo maanta madaxweyne yahay ka tiin marka haddii aan halkii kaba korin maxaad baalka kaga soo hordhisay kursiga kursiga maxaad kaga soo hordhisay kursigu dhibtaas uu leeyahay wuxuu leeyahay way agnimadiisu leeyahay imaga ninka odayga haye todoba sano hor u joogay khibradiisu lahaa inkastoo dad maqaaradiis kaga dhacday oo de aanu leenay ninka hadal xun min naga gaarimayso haddana khibradeedu lahaa ninkaas ummada dowa uu adu bal system kun haykalku saddex waxna intii maamulka ma soo aad joogtay ee madaxweyne ahayd saddex waxba waa arintii allahumma salli ala muhammad in geeli waa arintii gobolka sanaagay bandooda xukunka military iyo waa arintan sharci darada ah oo ninka dhako la yiraa uu gafay wuxuu ku dagafay